الله صوت اليوم mudaniyasha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyay xeerka matalada gobolka Banaadir waxaana xeerkan ahaa ugu codeeyay 42 xilliban diidan gacanta taaga waxa kale jira waxa uu sheegay inta diidan gacanta taaga dajiya yaa ka aamusay alla soo tiriyo gudoomiye mursal ayaa ku dhawaaqay natiijada u codeynta in gobolka Banaadir uu helo 13 kursi wax ka aamusay ma jiraan waxa diiday 4 cod waxa ogolaaday 142 cod ogolaaday sidaas la saxay talaada gobolka Banaadir ayaa wajiye kala duwan soo martay ayadoo maanta ugu dambeyn la meelmariyay Munir Muuse Bujeeti Mirkaske raadiyaha iyo telefishinka City Muqdisho adeentan sheegay in la fariisto